garta xilibaan waxaad sheegteen in gobolka gobolada bari iyo sanaag ay ku beeraan iyagu argagixisada wax cadayna miyaad haysaan? waa gartay xildhibaan, waxaad matashaan shacabka gobolka Sool oo dhan. Xildhibaanadiinnu garowana fadhigiinnu waa uu yahay, sidee uga warqabtaan baahiyaha shacabka gobolka Sool maadaama qaarkiin aydin tegi karin? waa gartay falal badan ayaa ka dhaca Sool, sidoo kale Cayn iyo Sanaag, inta badan waxaa ku eedeyseen Somaliland. Puntland iyaga kaalinteedii Soolaysma oran karo, ka xildhibaan ahaan waa aad gabteen? Walaahi anagu xildhibaanadu waa dabagale iyo xeer dejin iyo mataraad weeye, sababoodi waa haystaan cidda laga rabo inaa su-aalahaasu kala weydiiso. Waa xukuumadda oo la rabay inay shaqo badan ka qabato. waa gartay Cayn, ayaad adigu gaar ahaan aad haatan aad mataleysaa shacabka Cayn, sidaan la soconnaba ama Caynba Somaliland qayb ayay ka tahay,
marka xildhibaanadiina maadaama aad awood ku leedihiin Puntland Soomaaliland in sool iyo cayn laga saaro maxay tahay caqabada hortaagan baa is oran kartaa Soomaaliland goolka cayn taa kamid kama tayso way jiraan dad ay lacag soo siiyaan oo dabada ka soo riixaan waa jiraan oo fadqalalo deegaanka ka dhex abuura dadkiina talaabo laga qaadaa dowladdu talaabo ka qaadaa iyo xukuumaddu waa maartay mana soo dhex maraan deegaankana ma yimaadaan arrimahan soo danna gacantaan ku haynaa gobolka cayn annaguna insha allahu tacaala waxaan rabnaa gobolka soo in laga qabto oo laga tifayo cid kasta oo mudda la maamulka Soomaaliland dhibaatada ay ku hayaan deegaankana dadka la tuso waa gartay iskaashigiina sool oo dhan iyo caynba xildhibaanada iyo maamulkaba inta kasoo jeeda waa sidee maxaase idinka qorshaysan maamulka Soomaaliland uu tacadiyo badan ka geysta deegaanadaas maamulkaasi xukuumaddu iyaba laga rabaa inay gobolka soo jeedinta iyo ka jawaabida baahiyaha deegaanka ay u xilsaaran tahay annaguna insha allah waa kor taagnaa hadaan xildhibaanada gobolka cayn wax kasta oo hooy iyo hirb walaal kor taagnaa adeeg mareeg Swiba account ee bangiga Salaam waa adeeg hal account oo guud kugu xiraya account kala duwan waxa uu ku suurtagelinaya lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toos ah ugu wareegto account ka guud adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligaadu dooratay